هرت مركا كواد أنا يا هرت عباس مدني خاتمة إيه اللي حكي على بدن مرتفت حوجا الله وانا ما الخاتمة اللي هو جورا أيو أما دت كي قديه دول اللي هو حو مرن حبابنا هنا ولا جيم تهاجرين وحال يقول برتو أن ميديا أصو جاي وأنا يقول شراء وادن تدت كي جوير رئيس خاتمة مركا قف أن حوجا لحين سمعلو واحد ترى حوج موج حاجة واد بلا وأن حوج حين أما هذي أكتر قارب أن حقها حقها لكن دون يعني صورة حميان وحكى صدق خاتمه وقوله وسويت ده تكاسيها كيف هو قاعدان وحوي النجونا وحن ومدى اللو ذا إنه معها ولا هو يسبهن بهن ده تكون وما سوقت بنا وهاي وحى أنه كهل لأنه وقيم كي وقد يديد ونرش يديوي مرك وحى رحبت أنا كشجنه ويس حسن لقبتنا على الشجنه ويه دليل الموضوع أنا هل كان كبي يميوي مرك دادك عن حقت هاي نحلا هاي ولا غيره وفائدة كهري ميسان وما تشرتي الدولة ده أو حوي عرقتيد وذي موقف كده مدي هاي إن كان حوي بيني ولا هو أوكر شكسان شغل يمكن كلا قبصلا قلب كاسوا قلب بدحونا هاد الدولة ده إس سي خاتمه عبد القادر أحمد أو علي فرنية سفر كيسي جيبوتي بنت أيوسو قبل قبيلي وحوله كل مي رئيس الوزراء هاد دل كان جيبوتي عبد القادر كامل محمد oo ku qabilay xafiiskiisa oo jeedka kulankaana waxaan lagu sheegay san xog hoos ku helay aqbaltu wixii shalay ay ku heshiyeen labadii madaxweyne oo ahaa iskaashi gobolka geeska afrika in la iska kaashado nabadgelyadiisa wixii lid ku ah nabadgelyada gobolkan meel lagu soo jeesto arintaasi aqbaltu iyo in dawladda jabuuti ay hadda wixii ka dambeeyay si toos ah u taageeri doonto SSC qaatubo كلهم كنت أصدرنا وحوى سوء عمل اللي سوف همي سوء عمل كل قصو كسو جب جودة جبوتي وحوى وحن كدون إنه وين أين كابياش دقاه نجات تاجرته عفمات كنجات تاجرته دفاع أي ملتري نجات تاجرته وحوى هدي له كورة إنتين وانا سلق جرنا وانا سلق قادمة قول بنا هوش هسوي كسو رمات الحين أنا بحلق جي دكدة جبوتي واللي سوى رشيء لصوت قابك كلا دون يقابك أشق يسد حوي دكدة مرحبا لا يصير مرحبا لا يصير مال في عم بان هشيس كوكسور رمادي مركي دم به مدحونها حفلة دوين كهرين تانو جرام كك دورين أيال لو قبتي هوتيل كوين القروح ذا يقاي حاله وحي سوين مثالي دي بلانيد دي فايف سقوطين بمدحونها لوسمي وحماشة سوين أمضي سومالية دوتن waa dhif faaf qayb ka tahay waxa xitaa goobta ku sugnaa qowmiyadda cafarta oo iyaguna meesha soo cambiray oo qaar kood aan abtiyaalo u nahay dhalay mid noogaada dadka reer ee si qaato miisaan culus ay jabuuti ku leeyeen xurriyadeedii degan yihiin wasiirada kamid yihiin dawladda kaabayaasha dawladda kamid yihiin mid noo reer ee si qaato baa jira oo bogaadinay sida madaxweynahoodu u qaabileen madaxweynaha fardhiga khudbad dheer ayuu halka ka jeediyay waa u mahadnaqay wuxuu ka hadlay midnimada Soomaaliyeed ee muqaddas tahay wax kasto lidu ku aan inay iska kaashanayaan dawladda Djibouti hadii aad hore u maqal jirtay Djibouti iyo jabhada qawaarishta arigaxsada isra ayaa xulufa ah maanta soo soo dhamaatay maanta markii la yiri MAU ba la furinaya Djibouti iyo Soomaaliya sohodin loo kala sameeyay ama kala dhex galayaaba arintaas waa dhamaatay filinkaasina waa uu soo gabagabood madaxweynuhu arinta midnimada ayuu ku dheeraaday waa kan isagoo markan la hadlay jaaliyada Daaro Ismaaciil AD5 jaaliyada ama shacabka shacabweynaha Daaro Ismaaciil ee ku dhaqan Djibouti iyo Soomaaliya waan sabab aan nooga ku tuunay D5 is not easy D5 is not easy meel kasta wax soo meeshay D5 ka xigto waxa weeye hadda la kuulo yahay ama laga soo riixo waa been ka xalay tagay jaaliyada D5 ee Djibouti waa ismuuciyeen madaxweynahoodu waa soo dhaweeyeen waa qaabileen waxa weeye suuriyada ka dhacaysa waaw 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 haye maasantiin aad bay maasantiin labada intaas aan kaga bixiyaa madaxweynuhu dib ayuu ugu laabtay Muqdisho safarkiisana waa soo gabagabeeyay muddo dhowr maalmood kaliya ayuu Muqdisho ku soo noqon doonaa
waxaan ku laaban doonaa magaalada Las Anod ee xarunta ama caasimadda dowlad goboleedka SSC Khartoum waxa raba qodob inaan taabto annaga adan reer SSC Khartoum nahay safarkaasi muxuu ino soo kordhiyay horta safarkaasi guul ayuu inoogu soo dhamaaday waxa uu ino soo kordhiyay waxa weey calaaqaad baynu yeelanay Djibouti Djibouti waxaan ka wada shaqeynaynaa amniga gobolka oo maxay qodobka hoos imaanaya in waxa weey difaac la iska taageero haye horumar kale iska taageero oo Djibouti maadaaba ay tahay heel walaal oo ay Soomaaliya taageerto inaguna aynu ka min federal state oo xawaye oo federal state ka Soomaaliya waxaanu ka midnahay dadkaas aynu ka midnahay marka in Djibouti inaga la shaqeeyso oo ay madaxtooyada leenagu qaabilo oo caasimad gooni leeyo diro oo urgobaleedka igadaan la kulano oo adduunkii meel walba saalayno waxa weey leenaga daawado oo leeno falanqeeyo caalamku inaan la macaamilo maamulkeenu inuu hore socdo noqdo siyaasadana aynu hadda la guuray hadii waxa weey waaga hore leenagu anjirfeen jiray maanta miiskii inuu waynu fadhino marka Djibouti arrin badan man isku kaashan doona insha Allah guul badan safarkaas ku soo dhamaada waxa rabaan inaan xuso nin la yiraahdo xogeey ku xigeenka maxamed abd awaare la yiraahdo ee urgobaleedka igada ayaa beejkiisa wuxuu ku soo qoray waxaanu ka wadaa arrinta maxabiista dadku waa labo qaar oo dadka reer SSC Khartoum oo lix jacal ay ka tahay maxabiista baa la sii deynayaa waa dareen kara dadka waxa rabaa inay caawin barnaamijkan daawadaan oo waliba ay u shargareysaan dadna xogta way hayaan oo maskaxiyan bay iyo aqliyan iyo aqoon ahaan bay ku dayeen ee way ogyihiin xogta way isbihin bihin way waa muraad dilacnilo way waa Khartoum la fool xumay waa Khartoum waxa weydii la guurayay horumar kasta ay gaadho hal suuliyo way labada gruubba waa la hadli doonaa horta waxaan rabaa inaan idin sheego maxabiista sideenteedu sidaan mooyaan maaha war maxbuus dagaal lagu qabtay oo wali dagaalkii wali taagan yahay oo wali la isu hub urursanayo oo aan heshiis dhicin oo wali heshiis aan soo dhaweyn ama aan la saadaalinaynba war cid maxabiis sii deyn karta ma jirto horena waa idinku sheegay firdhiga madaxweyne firdhiga dowladda uu hoggaamiyo ma sii deyn karto maxabiistu xaalad ay kala duwan bay maraan horta waa laba guru maxabiistu gruub waa dambiilayaal oo sida wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka SSC Khartoum oo maanta idaacadda laanta af Soomaaliga BBC da uu sheegay waa laba gruub gruub waa dambiilayaal iyagoo dambiye dagaal gacanta kula jira oo magaalada duqeynaya baa gacanta lagu dhigay kuwaasi maxkamad sugayaal weeye maxkamad baa la saarayaa hadam garanaysa qodobka qabsada gruubka labaad waa gruub lagu shaqeysanayay oo askarta ah gruubkaasi waa goorma goorta la sii deyn karo waa goorma waa marka heshiis dhaco waa marka heshiis dhaco ay ku celiyo waa marka heshiis dhaco oo nabad dhacdo markaas weey oo laba dowladood oo dowlad goboleed loo wada hadlo oo nabad looga wada shaqeeyo oo nabad xasil ay timaado markaas maxabiista la kala wareejiyaa waliba kuwa aan dambiyada dagaalka hoggaaminayeen aan gruubkii kale aan ku jirin gruubka askarta way arintaas aad ma dhowahay waa maya taliskan khawaarijta argagixisadeysana ma aqbalaya SSC Khartoum administration-kii iyo dowlad goboleedka Khartoum ayaan la fariisanaynaa labada calan baa la istu dhigayaa laba dowlad goboleed baynu nahay waynu heshiinaynaa nabad baynu qaadanaynaa xadkeenu kala waxa weeye soodintana baa leenoo kala calaamadinaya international community ay imaanaya maxabiista ma kala wareejinaa ma ogol yihiin waa maya ma ogola aamisayn baa xadkoodu inuu yoocada yahay taasna waa qaras ka tuurnimo weeye marka xashaki ha ka qabina xasaasiyad ha ka qabina inaan maxabiis hayno adduunka dhaba og madaxweynaheena gaal iyo muslim ninku yimaadaba arrinta maxabiis waa lagala hadlayaa laakiin go'aankeeda yaa leh inaga go'aankeeda leh marka yaa inaan shukaanta ku hoggaamin siyaasadda siyaasadda fardhiga madaxweyne fardhiga ayaa hoggaanka inoo haya aynu ku doofeelo oo aynu qaadano oo waxa weeye dadka shakigeedu ku abuuray ee horumarkiina ka xun ee waxa weeye Khartoum in guul yar ay gaadho doonayo inay dacaayadaha ka fidiyaan weerarkooda ha qaadanina iyo kuwa fiiska raadinaya ee lacag see loo sameeyaa horolala waxa weeye deel ku raayay lacagta ba ee hawlaha kale iyo barnaamijyada kale ku shida makhaayadahaaga anyway arrinta maxabiisu taas weeye
وهذا قال يا مسلم ولا انا راح لها محابيس من هو هذا محابيس تقود بلا لوسي داي ومركا ونبدا يتمادو تاسنا من هو سان سان تدين من نقطه نو كان درس كتورنم اي ودا من هو هذا محابيس مولي محابيس مولي ولا كان هاينيا ورشا سنه كدب لح سنه كدب ذا فيوتشر مستقبلك محابيس وحي عند دنبيه دغالك غانت كلو جيرين يعني عسكر وها وهي سراكيشه ولا سي دين يغرا وسو دينين وا قوم وا فيوتشر كوي ومرك ميرسلان وي لكن هذا معها مرك ساس تبقى رتا قد قبسان توجي كو كلسونال مدخدينا سفر كا جيبوتي سدا مدخدو نو شيغان سو وناك سبو كسو دبال قول بلو كسو دبال هاي قول بو كسو دبال حوي سياساتو دنباي لا صحيح مالها دنتينو ماشي غشو نو تغينا هاي تايل اوغادو وي وحوي شلي عدو بينو هين ورادوك اللي بدو رئيس دلي او دقاق الحياة الشيئة وحوي فرسيس كاي ترمركو وحوي كاكال دعوادو جيد ترمال نحلسا قيدا روكو اصلا ما يصنع ما انتر ودو ودوي وكوانكو شكدلي شابوي توتوني او اسكي سوري لو حوي كتب بيسا ورحدي شري عقلي بسكر هتا يدل هذا ورحدي اسماعيل عمر قيلي شري ومصبح تاكليني محاد كنت يسا ما تنين انا نتاكل ايو محاد كنت يسا شان ادو موسى قاري صوفو لي ما تنين قاري انا صوفو او انا انا خبا ايو محاد كنت يسا سياسة برطة سياسة دانتا انا ماشا انا لقا شو اتاقنا مدح دينا انا قوة كيرا مدح دينا مدح دينا انا قوة قامل ايسا محاد لو قيلين ايا محاد وقيق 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 لحجة على خاطوة انا قايسا انا حوقا البانو مدح دينا ستيب ستيب الله الله وقت انا رب الله الله حوي حوال بانا نو لا بلاك يا هي علي يا عاد فتك ما شقينو مركا مسك على شقيسو ان شاء الله تعالى قوب كاس وقضب وحمل وحبا كل من ما شفتو هرجيس اللي كورميا هرجيس اللي كي مصبحه ديك با كوبوداي ري ديك لو رجري با كوبوداي حال ديك وسخان واي ديك كي با لعبري هذا هو لعبري انو كور اسود مويان هوس ما دغو waxaa la yeeshay shirbe ku mashquulsan yihiin waxa weeyay jugta kaga dhacay Djibouti si ugu soo waxa weeyay ay ku looyay soo waaqsan lahaayeen bay hadda ku mashquulsan yihiin laakiin waxa weeyay waa u dhamaatay gurigi Morgan xali waa laga baroortay hoos baa loo baroornay wallahi billah min baa idin sheegay laba kun saddex laba tan military ahaan baan u joognay jabaada khawaarish argaxsaday sanam laba kun iyo afar laba tan siyaasiyan baan u burburnay ahay siyaasan bay burburnay waa kuwa maanta ku hadaaqaya asanama looma socdo isaqnacay weeye akuwa isbihi bihiraya maanta ee xaarka walaaqanaya ee hoos u ooyaya wax kastoo cadowna ku jabayo oo ku burburayo waanu samaynanaa danteena ku jirto warrimakaasi maxaanu ku haysanaa anagu maxaanu ku dirsanaa war haday burcu hargeysa ku ekaan lahaayeen oo dal iyo deegaan dad kale leeyihiin ay wax way amaan siin lahaayeen horta Soomaaliyeedu way lamaan dagaalameen halkaan lamaan gaareen inta wiilka i door iyo kataliska khawaarijta argaxsada asan aaminsan yahay laas aanood ba British Protectorate oo xadkeegu waa yoocada suma wallahi burburinta ka shaqeynaya jabada khawaarijta argaxsada asan waana noo fiicanta meel saameyno maraysa sababta way xaq baan ku taaganaano odhulkaaga joog odhulkaaga ku eko walaalow dhulkaaga ku eko baan leen qaranka dhawaa qaranki mee aniga weydii qaranki qaranku waa ka gurigi Morgan caa ku oodane waxa ga jabuutan u bixi karin xaqdan SS qaataman oo soo bixi karin xaqan kale waxa weeye DDS aan u bixi karin qaranki mee walaalow qaranki mee qaranka walaalow qaranki Cabaas Madani la weydiyo qaranki Cabaas Madani iyo jamaahiirti iyo maamulka fariyaha la weydiyo iyo garaadada iyo dhamaantood in sha Allah ta'ala intaas aan ku soo gabagabeynayo khair baan bay idin jeenaya heshiiska MOU ga waxa ku daraya Ethiopia ma rabto MOU ga fariiso Iraq bay wax haystaa waxa doonaysaa in Hassan Sheikh Mohamud iyo federaalka ay kaga helaan bad ha ma rabto in fariiso sababta weey maanta Ethiopia ay ku taageeray ma jirto nimanka curaada loo haystaa inna lillahi wa inna ilayhi raji'un inna lillahi wa inna ilayhi raji'un khair baan bay idin jeenaya